filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Henry oo jooga meel banana, sidoo kale la sii qorigiisa sniperka. Ninkaana wuxuu ahaa xirfadle ku xeel dheer toogashada, wuxuuna howlgal ka furin karaa meel kasta oo halis ah. Haddana wuxuu rabay inuu dilo xibin sare oo ka tirsan mafiyada, kaasoo tareen saarna. Hawshan aad bay u adkayd, sababtoo ah tareenka wuxuu ku socday xawaare sare. Laakiin sidaasay tahay, Henry wuxuu diyaar u ahaa qabashada hawshan. Tareenka gudihiisana waxaanu lagu tusayaa Warrior oo u tagaysa mid ka mid ah mafiyada. Sidoo kale tareenka waxaa saarnaa Henry saaxiibkii, si uu isaga ula wadaago waxa meesha ka socda. Intaa kadibna wuxuu ku yiri sug ilaa gabadha yar ay ka fogaanayso bartilmaameedka. Intaa dabadeedna Henry wuxuu ku guuleystay inuu toogto targetkiisa isagoo xabas suna ku dhufanaya. Intaa kadibna wuxuu la kulmay saaxiibkiisii tareenka saarnaa, meeshaana wuxuu ku tusay fiidiyo uu duubay markuu tareenka saarnaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay asaga kahor afar qofood inay isku dayeen fulinta hawshan, laakiin dhammaantood way ku guul daraysteen. Henryna saaxiibkii meeshan wuxuu ku weydiistay inuu dileedo fiidiyowgan, sababtoo ah ma raba aniga in laga helo wax caddayn ah. Muddo kadibna waxaan aragnaa Henry oo fariin digniina loogu soo diray taleefankiisa, taasoo loogu sheegayo eeryadiisa inuu qof soo galay. Qofkaana wuxuu ahaa Del. Intaa kadibna Del ayaa u yimi asaga. Ninkaana shaqo wadaag ayay ahaayeen Henry, isaguna wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan hay-adda uu u shaqeeya Henry, sababtoo ah wuxuu ahaa dagaalyahan khibrad leh. Maadaama uu hadda howlgal weyn qabtay Henryna, mushaarkiisa kor ayaa loo qaaday asaga. Delna hadda wuxuu asaga weydiiyey inuu shaqada ka fariisanayo iyo in kale. Henryna wuxuu ugu jawaabay, mar hore ayaan go'aansaday inaan shaqada ka fariisto aniga. Haddana Del wuxuu asaga u sheegay inuu yahay mid ka mid a dadkii ugu fiicnaa uu ebed la shaqeeyo asaga. Weligeenna ma heli doonno qof leh kartidaada oo kale. Intaa kadibna Henry wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo xilligii uu carruurta ahaa. Marar badan ayaana ku sigtay inaan isdilo aniga, haddana waxaan u baahanahay nasiinan nafsiya. Intaa dabadeedna wuxuu raadsaday doon uu kiraysto, laakiin markuu meeshaa tagay wuxuu ku arkay gabar la yidhaahdo Deni. Markuu doonayay inuu doonta ka kiraystana, xoogaa ayuu ka yara walwalay ayada, wuxuuna weydiiyey ninka ay u shaqayso. Isla markiina gabadha waxay u sheegtay inuu shaqada ka fadhiistay asaga. Intaa kadibna wuxuu qaatay doonta, wuxuuna la kulmay saaxiibkii Jack, kaasoo ahaa mid ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow. Jackna wuxuu ahaa nin khibrad sare u leh isticmaalka hubka, laakiin muddo ka hor ayuu ka fadhiistay shaqada, wuxuuna go'aansaday inuu la noolaado xaaskiisa inta noloshiisa ka dhiman. Jackna wuxuu rabay inay maskaxda u degto asaga, sababtoo ah dad badan ayuu horay u soo dilay. Intaa kadibna Jack sawirka qof kale ayuu tusay Henry, qofkaana wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey uu howlgalkiisa ku dilay Henry. Wuxuuna weydiiyey qofkan inuu yahay qofkii uu dilay iyo in kale. Henryna wuxuu u sheegay ninkan inuu ku dilay howlgalkiisii ugu dambeeyey, sababtoo ah sirdoonku waxay ii sheegeen asaga inuu yahay ninka ugu khatarsan mafiyada. Balse Jack ayaa ka diiday arrinta, wuxuuna u sheegay ninkan inuu saynisyahan yahay, isaguna kama tirsana mafiyada. Amerika ayuuna ka shaqaynayay muddo 30 sano, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinno badan, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa qof maskax badan. Haddana wuxuu rabay inuu soo saaro daawo lagu daaweeyo dadka kansarka qabaa. Henryna hadda markuu arrintaa maqlay aad buu u yaabay, sababtoo ah arrintan waxay wax badan ka duwan tahay waxay asaga u sheegeen sirdoonka. Intaa kadibna Jack meeshan wuxuu ka sheegay inuusan garanayn sababta ay sirdoonku u dileen ninka. Henryna Jack meeshan wuxuu ku weydiiyey qofka akhbaartaasi iyo asaga. Haddana sirdoonka ayaa kor kala socdeen ayaga, sidoo kalena sirdoonku wuxuu ay ogaadeen Henry inuu hadda ogaaday wax kasta, isla markiina waxay go'aansadeen ka takhallusaan asaga. Markuu Henry ku soo laabanayo doontiisana, wuxuu ogaaday sirdoonku inay basaasayaan asaga. Si degdeg qalabkii lagu basaasayana wuxuu u siiyey Deni, sidoo kalena wuxuu u sheegay makaroofankan inay leeyihiin sirdoonka. Isla markiina gabadha waxay u sheegtay inaysan garanayn waxa uu kala hadlayo ayada, wuxuuna u sheegay inay basaasaysay. Laakiin gabadhan waxay ugu jawaabtay, ma garanayo waxa ay kala hadlaysay aniga. Aniguna waxaan ahay gabar barata cilmiga kalluumaysiga, waxaana in badan ka shaqaynaya sidaan wax badan uga ogaan lahaa cilmiga kulluumaysiga. Laakiin weli ninkan wuxuu ku adkaysanayaa fikraddiisa. Sidoo kalena gabadhan wuxuu weydiistay inuu mar kale la kulmo ayada, meeshaan ayuuna ku raalligeliyey.
sameeyay muddo kadib markay wada kulmeen labadoodana wuxuu tusay warqad ay ku qoran yihiin dhammaan macluumaadkeeda. Gabadhaana hadda waxay la yaabtay siduu ku helay xogteeda oo dhan. Halkaana ninkan wuxuu ayada ugu sheegay inuu wax badan ka garanayo ayada sababtoo ah saaxiibadayda sirdoonka ayaa ila wadaagay xogtaada, adigana waxaa ii kaasoo diray sirdoonka si aa kor igala socoti aniga. Dhinaca kalena jeeg xaaskiisa ayaa u yeertay asagoo fadhiya qol ku yaala doontiisa, islamarkiina wuxuu dareemay inay khatar meeshan ka jirto, sidaa darteedna wuxuu soo qaatay baskooladiisa. Laakiin nin ka tirsan agensiga ayaa si lama filaana usoo weeraray asaga. Iska caabin kadibna ninkaa waxaa u suurto gashay inuu goobta ku dilo asaga iyo xaaskiisaba. Meel kalena Henry asagoo keligiisa ayuu gurigiisa hurdaayey, islamarkiina alaarmiga taleefankiisa ayaa usoo dhacay, wuxuuna ogaaday khatar inay ku soo wajahan tahay asaga. Islamarkiina wuxuu ogaaday sirdoonku inay rabaan inay dilaan asaga, sababtoo ah ninkan wuxuu ogaaday macluumaadka ku saabsan howlgalkiisii ugu dambeeyey. Intaa dabadeedna wuxuu aaday meel ka mid a gurigiisa uu hubka ku qarsado. Intaa kadibna wuxuu wacay saaxiibkiisii ugu digo asaga. Laakiin nasiib darra rag ka mid a agensiga ayaa isla wakhtigaaba dilay saaxiibkii. Henryna muru kadib wuxuu go'aansaday inuu u ergudo saaxiibkii. Intaa kadibna dagaal xooggan ayaa meesha ku dhex maray Henry iyo mid ka mid a burcadda. Henryna maadaama uu ahaa xirfadle dilaa, wuxuu awooday inuu ka takhalluso ninka. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay Deni, iyaduna ma aysan ogeyn agensigu inay rabaan inay dilaan Henry. Markay asaga aragtana baskoolad ayay ku qabatay, waxayna weydiisay sababta uu meeshan u yimaaday. Islamarkiina wuxuu ugu jawaabay waxaa laga yaabaa adigu inaad tahay taargatka xiga ee burcadda, sidoo kalena wuxuu u sheegay agensigu inay rabaan inay ka takhallusaan asaga. Intaa kadibna wuxuu weydiistay inay siiso furaha doonta. Markay rabtay inay furaha usoo qaadana, mid ka mid a burcadda ayaa qabtay ayada, wuxuuna isku dayay inuu dilo, laakiin ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay ninkaa disho. Intaa kadibna Henry ayaa iyada u yimi, wuxuuna weydiiyey qofka ay la shaqayso. Islamarkiina waxay u sheegtay Lassiter, waana qofka ii soo kaa diray adiga si aan kor kaala socdo, haddii aad rabtidna waa ay raaci kartaa aniga, laakiin waa inaa iska ilowdaa wixii ku soo maray. Islamarkiina taleefankeeda ayay badda ku tuurtay. Intaa kadibna Henry wuxuu wacay saaxiibkii Brown si uu u caawiyo ayaga. Muddo kadibna labadooda waxay tageen xeebta, meeshaana waxay ku sugayeen ayaga. Wax yar kadibna waxaa ayaga u yimi Brown, islamarkiina meesha ayuu ka soo kaxeeyey. Intaa dabadeedna Henry wuxuu wacay Del, wuxuuna weydiiyey sababtay asaga usoo dabagalayaan sirdoonka. Delna wuxuu u sheegay inuusan garanayn wuxuu uu ka sameeyey ayaga, laakiin saaxiibkaagii hore hadda wuxuu la shaqeeyaa Lassiter, kaasoo ah madaxa agensiga, haddana anigu ma awooda inaan ku caawiyo adiga. Intaa kadibna Henry wuxuu asaga weydiiyey wax ku saabsan saynisyaankii uu horey u dilay iyo sababta sirdoonka ay beenta ugu sheegeen asaga, sidoo kalena wuxuu weydiiyey hadda inuu xiriir la leeyahay raggaa iyo in kale. Delna wuxuu ugu jawaabay horey ayaan ula shaqayn jiray ayaga. Intaa kadibna Henry wuxuu aaday Colombia, meeshaana wuxuu ka bilaabay inuu caddaymo ka sameeyo sirdoonka iyo ninka madaxda u ah ayaga. Sidoo kalena wuxuu ogaaday dadka ay shirqoolka ku dilayaan inay ku qaataan malaayiin doolar. Muddo kadibna arrintooda waxaa ogaaday Veyri, lugta ayayna bir uga xireen kadibna badda ayay ku tuureen. Laakiin nasiib wanaag ninka wuu badbaaday, haddana wuxuu diyaar u ahaa inuu la shaqeeyo Henry. Wakhti kadibna Henry markuu hurdaayay wuxuu arkay dhaqdhaqaaq ka socda saqafka gurigiisa. Markuu daaqadda eegana wuxuu arkay qof u eg asaga. Saynisyahankuna arrintan wuxuu awooday inuu sameeyo asagoo isticmaalaya DNA-da Henry. Islamarkiina Henry xogta wuxuu la wadaagay Deni, aniguna waxaan rabaa inaan meeshan kaa wado si aan u soo dilo ninka. Isla wakhtigaana Henry guriga ayuu isaga tagay. Markuu bannaanka u baxana xabad ayaa lagu bilaabay asaga, laakiin lama toogan sababtoo ah wuxuu ku dhuntay gaariga gadaashiisa. Wax yar kadibna wuxuu galay guri meesha ka dhowaab, sidoo kalena hubkii ayuu beddeshay. Kadibna wuxuu isaga tagay meeshan asagoo mooto kaxaysanaya, laakiin islamarkiiba ninkii u ekaa ayaa soo ciirsaday asaga, sidoo kalena rasaas ayuu ku furay. Ugu dambayntiina mootadii ayaa lala gediyey, gacanta ayaana lagu dhigay asaga. Henryna markay booliska asaga xireen, ninkii u ekaa meeshan ayuu isaga baxsaday. Muddo kadibna Deni waxay awooday inay xabsiga ka soo saarto asaga. Intaa kadibna Brown wuxuu weydiistay inuu ayaga geeyo Budapesti, sababtoo ah meesha waxaa ka aqaanaa Yuri, kaasoo horey u caawiyay saynisyahanka. Denina meeshan Henry waxay ku weydiisay inuu carruur leeyahay iyo in kale, wuxuuna u sheegay inuusan weligii guursan.
arinta markay gabadhaan maqashana aad bay u yaabtay sababtoo aad bay isugu ekaayeen asaga iyo qofkii ciirsanayay halkaana wuxuu ayada ugu sheegay inuu ogyahay wax kaste waxaana meeshan ka ogaanaynaa asaga in DNA-diisa horey looga xaday meel kalena Henry ninkii uu ekaa iyo Faruus hadda waxay wada fadhiyeen meel maqaayada ninkaana wuxuu asaga weydiistay inuu aado Budapesti si uu u dilo Henry intuusan shaaca ka qaadin xogta uu ka hayo agency-ga goob kalena Deni waxay aaday Sheybaarka meeshaana waxay geysay DNA-da Henry ayadoo sheegaysa inuu jiro qof u eeg asaga sidoo kalena meeshaan waxay ka ogaatay ninka iyo Henry inay isku DNA yihiin markuu Henry uu arrinta la wadaagana wuu yaabay asaga isla markiina gabadhaan wuxuu weydiiyey sababta agency-gu sidaan ugu samaynayaan waxayna ugu jawaabtay waxaad tahay shiishiyahan xirfad leh waana sababta ay sidaan kugu samaynayaan adiga intaa dabadeedna waxay rabeen inay arrinta la wadaagaan Yuri markay la kulmeenna waxay u sheegeen sababta keliya ee asaga u dileen inay tahay inay leeyihiin hal cadow agency-guna ayagoo saynisyahanka adeegsanaya waxay bilaabeen inay isticmaalaan DNA-da dadka kale adigana sababta DNA-da lagaaga qaaday waa inaad tahay sniper awood badan Andrina ninkan meeshan wuxuu ku weydiiyey maxay tahay sababta ay ugu direen ninka dilkiisa ayagoo og inuusan khatar ku ahayn ayaga Yurina wuxuu asaga u sheegay saynisyahanku inuu soo saaray hidde-side qariiba kaasoo DNA-da hal qof loo isticmaali karo dhowr qof qofkii tijaabada lagu sameeyana wuxuu noqon doonaa mid awood badan waqtigaana fayrus wuxuu lahaa fikrad kale taasoo ahayd inuu ikhtiraaco ministries laakiin saynisyahanka ayaa ka diiday arrinta inuu ka caawiyo asaga sababtoo ah wuxuu ogaa fayrus inuu arrinta uu isticmaali doono burburinta dalkeena goob kalena Deni hadda waxay Henry u sheegtay inay waajib tahay inuu la hadlo qofka u eeg asaga sidoo kalena uu ku amray inuu u dhameeyo fayrus intaa kadibna Henry wuxuu wacay Lassiter wuxuuna u sheegay inuu afduubtay Deni sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu sameeyay doono qof u eeg Deni asagoo isticmaalaya DNA-deeda intaa dabadeedna waxay la kulmeen ninkii kale intaa kadibna waxaa asaga soo wacay ninkii u eegaa isla markiina Henry wuxuu u sheegay inuu haysto 12 daqiiqo haddii aad muddada ay ugu imaanna waxaan dili doonaa Deni intaa dabadeedna wuxuu galay tunnelka wuxuuna rabay inuu dilo Henry asagoo dab inuu dhigaya intaa kadibna nalkii ayuu damiyey sidoo kalena gabadhii ayuu gacmaha ka xiray muddo kadibna Henry markuu rabay inuu soo galo tunnel ninkii u ekaa ayaa bam ku qarxiyey asaga laakiin Henry wuxuu awooday inuu qabto ninka asagoo u sheegaya xaqiiqada sidoo kalena wuxuu u sheegay waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay asaga adiguna waxaa lagaa sameeyey DNA-deyda laakiin ninkan hadalkiisa waxba kama soo qaadin haddana wuxuu bilaabay inuu la dagaalo Henry markuu ninka dili rabay Henryna Deni ayaa garabka xabad uga dhufatay asaga sidaana waxay ku awooday inay badbaadiso Henry qofkii asaga u kaana xilliga wuxuu aaday Faruus wuxuuna weydiiyey xaqiiqada inuu u sheego asaga laakiin Faruus wiilkan wuxuu u sheegay inuu asaga wiilkiisa yahay sidoo kalena adigu ma tihid koobiga Henry xilligaana Henry iyo saaxiibadii ayaa meeshan yimaadeen laakiin waxaa la yaab leh hadda inay meeshan joogeen laba qof oo eeg asaga isla markiina cirbad ayaa lagu duray si loo ogaado wuxuu xasaasiyadda ku qaba iyo waxa kale markii arrintan la hubiyana waxaa la raali geliyey Henry sidoo kalena jirkiisa waxaa laga soo saaray calaamad jiiba meeshaana Henry waxaa loogu sheegay agency-gu inay qalabkan jirkiisa geliyeen 3 sano ka hor haddana labadooda waxay ku heshiiyeen inay ka hortagaan Faruus markay gaariga saarnaayeen labadoodana wiilkii Henry u ekaa waxaa soo wacay Faruus isla markiina wuxuu weydiiyey inuu asaga la joogo Henry sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu isaga fogaado ninka sababtoo ah raggayga ayaa mar dhow dili doona asaga wax yar kadibna waxay waddada kula kulmeen ragga Faruus isla markiina 7 ayaa lagu dhuftay gaarigooda laakiin waxay ku guuleysteen inay ka baxsadaan ayaga marka laga reebo baroon oo goobta lagu dilay intaa kadibna Henry ninkii u ekaa wuxuu la kulmay Faruus wuxuuna meeshan ku weydiistay inuusan dilin Henry goob kalena Henry iyo Deni waa la xabadeeyey ninkii Henry u ekaa markuu arrintaa arkana wuxuu meesha ku toogtay qaar badan oo ka mid a burcadda xilligaana waxaa lugta ka dhaawacantay gabadha burcaduna xilligaa waxay rabeen inay dilaan Henry iyo Deni laakiin ninkii Henry u ekaa ayaa laayay burcaddu intaysan sidaas samayn ka hor meel kalena Faruus markuu soo naaxay wuxuu arkay mid ka mid a raggiisa oo wata suud aysan xabada karin dagaal kadibna ugu dambayntii waa loo dhameeyey asaga markii maaskarada laga qaadana waxaa la ogaaday asna inuu u egyahay Henry intaa kadibna Faruus wuxuu u yimi Henry wuxuuna u sheegay inuu rabay inuu sameeyo ciidamo leh awood aad u sarraysa dhammaantoodna waxaa
كسميه ديان هذا سلام مركينا هنري ماشا وحو قدام يا فاروس تاكد من وحو اتغي ديل وحونا وشيغ ان لبربوريا شايباركا سببتو وحا تالا ديان هذا لح بلوت كد من هنري مركا وحو لكل ميداني وحونا وقهن بليا يا اقران شاء الله اقرا دي جامعة دا سيدو كان ويل كي هو كا هنري وحو سيهي باسبور يا اقانسي اقارا اسوا ويل كا وبحنا يا مغعصو فيلم كانينا ماشا ايو قدام هذا هدي انا لسو قارتي دماتك مقال كان والله المقال كينا لاكسار سيدو كان جانل كينا كسو بيرو سبسكرايب بي وكما عصان تاي لجوغيستا ده